وحشرة فيها مانتا كسوق غيب قالك هي هنا نهل كان إذا كلا سوق غيب قاله أو قدر ده إذا كلا سوق غيب قاله مانتا قوت ده تدبي تمناد أيضا ككوماندوس كورغور وحاسد هو كله هل كان منطقة أنا كسود وين هي المعلمين تا تبتا يو علماء مانتا أتمد إلى إذن حسوسيان إلى إذن حسوسيان gudahanna nawda xasuusiyaan iyagana sidoo kale ayaan ugu mahadcelinayaa guutada 17aad waa guutadii ugu horeysay oo loo dhisay ciidanka gorgor commandos waxay talaabta ay qaadeen hadda uma baahan shaqshaq iyo in la yiraahdo la xuso uma baahna cid walba oo kamida ama ciidamada kamida ama dawladda Soomaaliya gudahaan way ka warqabtaa wayna ogtahay waxaan ognahay guutada 17aad gorgor ururadeeda dagaalada ka galay waxaan ognahay kaalimaha ay qaateen waan ognahay waxaan rabnaa marka guutada 17aad guusha ay ka qaadatay dagaalada khawaarijta ay ka qaadatay dagaalada khawaarijta ninka nala dagaalamayo ee khawaarijta ah waxaan ognahay haddaan anagu culays aan dareenno waxaan rabaa ninka inaad comparison ama isbarbardhig aad la samayso ninka kula diriraya maxuu haysaa uu kugula dirinaya maxuu ka horeeya maxaad adigu ma taqaanaa ka horeysaa waad ogtihiinoo nolosha ay kula jiraan jiqda sida ay taa waad ogtihiin iyagoo kaba la-aan ah oon kaba wadan oo aan daawo haysan oo geedka hostiisa hadduu ku dhaawacmo in lagu dilo maogiye aan wax kaloo loo qabana haysan jirin ayay weli haddana ma taqaanaa sida ku sii indhaadag yihiin annaga marka annagoo aad ogtihiin waa ognahay oo dowladda Soomaaliya waxay ku socotaa xawli in ciidamadeeda ma taqaanaa ay gaarto heerka ciidamada caalamku ay gaareen oo aad ogtihiin oo maalin maalmaha ka mid a ma haysan gorgor ciidankeedu nooma joogin dagaal khawaarijtana waa ku jirnay dagaalka khawaarijta aan ku jirnay ee laga bilaabay villa Soomaaliya laga bilaabay maanta meeshuu ku harsan yahay waad ogtihiin marna ha dareemina inaad ma taqaanaa culays uu idin taabtay ha dareemina dareema cadowga waxa haysta dareema isu sheega dhibaatada cadowga haysa annaguna waa hubnaa waa dhimanaynaa ama guriga ku dhimo ama sariirta ku dhimo ama isbitaalka ku dhimo ama goobta dagaalka ku dhimo nin noolaanaya ma jiro dagaalkaas aad ku jirteen laga soo bilaabo 2017 ilaa hadda meesha uu maraayana waad ogtihiin meeshaad ka bilowdeenna waad ogtihiin waxaan rabaa marka in niyad adeeg lala yimaado waxaan rabnaa saad ogtihiin madaxweynihii qaranka maanta idinka hor intaanan annagu dagaalka anan tegin ayuu nooga horreeyey goobaha xafiis uu ka tegay guri uu ka tegay maanta waad ogtihiin oo garkiiha ku baxay wax walbaa ku baxay meeshii uu fadhiyaa inaan annagu inta soo baxno aan ma taqaanaa muqdisho guubaabadan halkan isku guubaabinno waa laga qurux badan yahay guubaabadeennu waxay noqon doontaa cadowga hortiisa raalligelinta dowladduna waxay ku jirtaa inaan cadowga kula jirno ama kula dagaalanno meesha ay joogaan bacdamaa madaxweynihiiba meesha uu jiro wasiiradiisa meesha ay jiraan annaga xamar joogiddu maanta waxay nagu tahay nooma haboona waxaan rabnaa marka in la diyaar garoobo saraakiisha horjoogta ciidanka wax badan ayaan u hambalyaynaa waxaan ugu mahad celinaa shaqada adag oo ay habeeya maalin ku jiraan khaasatan guutadan waxaan rabaa ururka koowaadna halkiisaan ugu tegi doonaa kulan soo hadli doonaa abaalmarinna waxa waaye waa wada hadalnay shalana guutada 18aad aan la jiray marka loo diyaar garoobo waxaan rabnaa garaada haddii la qaatana garaadahaasi inay noqdaan garaado sidaa saraakiisha loogu qiimeeyey waa madaxweynaha qaranku iga ballan qaaday in ciidanka garaadaha ay qaadanayaan ay noqoto kuwa qiimeysanoo alif la iyo laba alif la iyo siday u kala darajo sarreeyaan inay u kala sarreyn doonaan garaadahaasna ciidanku way qaadan doonaan waana qorshe iyadoo qorshaysan oo diyaarsan oo hoggaanka ciidanku diyaariyey ayaana soo dhigi doonaa haddii aan la idmo saraakiishu waa waaye go-aankooda
مدحوينها له إساقونا وا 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 قبا وانا صو ودا وعرمنا مركا إنان عدوغا خوارج الشباب دلك وكا أدقنا وانا كساري كرنا ننكا جوغا شباب كا هي جوغا غوبتاس إيه دقال مايا مقاتو مشار مقاتو إيريقلي كلمة قبو لما دويو دل يدبد مالنا لغو مدويو كبالا آنوه صدن دولار بيش أمال باتن دولار أيا بيش لو تورايا ليلي إذا هم وليبا تلافك الله أقلين إنو وستو أنا ودوكتين وحول با أيا نالل دبا جوغا ودولدو نالل دبا جوغتا وعربنا عارضا سينا جيسينا من نصيصو هذا دو ماتسنتين وحان ذين رجينا يا قول وحان ذين رجينا يا إنا تهور مرئي ومتقانا دلكي أو حورا وقت دو إنا نقاري دونو أو نسوكتاك دونو عادة وغو ماشو جوغو ما أنت ودوكتين ويسي جبيين وحان ربا نوال بو ماشات كقاري لهدينا تمتقان كقارتو وعادة وغاسي نكا ديشو أجير إلهي وقرات ستو هذا دو ماتسنتين وحان ذين رجينا يا قول يا هرمر سومالي أنو لاتو سومالي أنو لاتو هذا هو هجبه إذن كنا قول إستاذ.